kulan wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeennii beeraha barnaamijkeena toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa khayraadka wax soo saarka dhinaca beeraha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu leeyahay khayraad fara badan waxaana ka mid ah khayraadka Ilaahay ku manaystay wax soo saarka dhinaca beeraha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu leeyahay dhul baaxadiisu aad u ballaaran tahay oo ku habboon wax soo saarka beeraha beer roobaadda iyo beer biyoodaba inta badan cuntada bulshadeenu isticmaasho ayaa ah mid dibadda laga soo dhoofiyo si aynu uga maarano cuntada aynu dibadda ka soo dhoofsano xukuumadda Soomaaliland waxay diyaarisay siyaasad cad oo bulshada ku dhiirigelinaysa wax soo saarka dhinaca beeraha ugu horreyn bulshadu waa inay hesho cunto ku filan inay ahaato cuntadaasi mid laga soo saaro dalka gudihiisa inay ahaato mid qiimaheedu jaban yahay oo la iibsan karo in ummaddu lahaato cunto kayda oo la isticmaali karo waqtiyada abaaraha arrimahan iyo kuwa kale waxaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena beeraha daawasho wanaagsan muxuu yahay food security oo ah cunno sugidda food security waxa weeyaan marka hore waa in ummadda bulshada ku degan dalka dhammaantood waa inay helaan cunno ku filan waqti kasta oo ay awoodayaan taas baa la odhan karaa waa food security marka hadda waxa weeyaan 4 tiir ayaa u ah aasaas cunno sugidda kow waxa ugu horeysa in marka hore horta cunnadii la helo oo loo yaqaano food availability marka la leeyahay cunnada ha la helo waxa kow ka ah in wax soo saarka waddanka la kordhiyo ama waxa la yiraahdo domestic production-ka wax soo saarka waddanka in kor loo qaado si ay dadku u helaan cunno ku filan waxa kaloo ka mid ah in cunnada la helo haddii la waayo wax soo saarka waddanku ama hoos u dhaco xaalada ku dhaca awgeed ama cimilada isbedeshay sida abaaro kale oo hoos u dhaca ku yimaado wax soo saarka iyo dalagii ku yimaado waxa muhiim ah in la dhiirigeliyo raashinkan la soo dejiyo la yiraahdo food importation-ka in la kordhiyo si ayna dadka ugu dhicin cunno la'aani in la kordhiyo kaas bay noqonaysaa ta saddexaad waxa weeye haddii la waayo cunnadii soo degaysay lafteeda in iyadana la helo waxa beddelkeedu noqonaya marka ugu dambaysa in donation food la dalbado oo ah raashin caawimo ah marka si looga maarmo cunnadan soo degaysa iyo cunnadan maxaan ku dhahdaayay mucaawimada ah waxa muhiim ah dalku qaranka marka hore ummaddu inay la soo baxaan wax ku filan oo ay kaga maarmaan raashinka soo degaya tusaale ahaan marka cunnada la soo saarayo dhowr qaybood baa loo qaybiyaa waxyaabaa loogu talagalay qaranku markuu soo saarayo qayb waxa loogu talagalay ma garanaysaay wax dadka ku filan inay marka la soo baxaan waa substantial farming baa la yiraahdaa oo ah wax dadku ay cunno ahaan u isticmaalaan waxa kaloo iyadana muhiim ah qayb loogu talagalay oo la yiraahdo crop farming oo ah in cuntadii marka lagu filnaado wixii dadku cunayeen waxa la heli doonaa qayb la process gareeyo oo la warshadeeyo oo cunooyin kale aynu ka sameeyno waayo waddankeena inta badan wax soo gala cunooyin badan loo process gareeyay baa noo soo degaa waxa kaloo aan ka dhigan karnaa qayb kaloo ila commercial farming oo ah aynu dhoofino si uu dhaqaalaheenu kor u kaco iyo ka kobcin dhaqaale ama GDP-ga waxa la yiraahdo gross domestic product waayo beeruhu waxay ka mid yihiin ay ummadda wadamada horumaray ugu jiraan kaalinta koowaad marka la eegayo GDP-ga marka la eegayo ama dhaqaalaha waddanka marka la eegayo beeraha ayaa kow ka marka waxa loo baahan yahay in same availability-ga oo qaybta kale aan doonayna waxa weeye qaybna waxa loogu talagalay in kayd laga dhigo reserve in waddanka u noqoto faa'iido badan baa ku jirta in waddanka cunnada badan la inoo kaydiyo waayo abaaruhu hadda ay dhacaan hadhow tole waxaan isticmaalnaa waxa weeyaan waa kaydkii aynu kaydinay ayaan isticmaalnaa hadhow tole aan la soo baxaynaa taa inta aan waxaan kusoo koobayaa qodobka koowaad ee tiirka koowaad ee food security-ga ama cunno sugidda u ah tiir talabaad waxa weeye in ay dadku awoodaan inay iibsan karaan cunnadii for example cunnadii way taallaa laakiin dadkii ma iibsan karayaan haddii iibsan kari waayaan oo ay awoodi waayaan inay cunnadii isticmaalaan lama odhan karo cunna taalla waayaga waxba kuma filna mar haddii iibsan karin awood u lahayn inay qaataan oo lacagtooda ku iibsadaan iyadana taasi waxay noqonaysaa
xaaladin buu weli ku jiraya qaybta saddexaad waxa weeye iyadoo cunadii la helo iyadoo oo la iibsan karayo oo la awoodayo iyo qaybtan saddexaad oo ah inuu qofkii isticmaali karo isticmaalka hadda waxaa ka mid ah inuu qofkii quudan karayo oo jirkiisii uu qaadan karayo taa waxbaa koos karayn kara inuu qofka horta qof caafimaad qaba uu yahay hadduu qofkaasi xanuunsanayo inuu caafimaad qabin cunadii ay taallo jirkiisa haddii inuu cunada cunayn waxa weeyaan lama odhan karo qofkaasina xaalad cunno sugnaansho ayuu ku jiraa marka qofka waa in la daweeya oo caafimaad u helaa si uu cunadii taallay u isticmaalo waxaa kaloo ka mid ah isticmaalka cunada keeni karaa marka qaarkood ka hor joogsan karaa qofku inuu garan waayo cunadii nafaqada lahayd teebaad isticmaalaysaa hadduu garan waayo oo una aqoonba u lahayn iyada lafteedana taasina waxay ku keenaysaa inayna cunadii sidii fiicneed ayna isagana u gaadhin qaybta afaraad ee u dambaysa waxa weeye saddexdaa aynu sheegnay oo la joogteeyo oo la sugo oo noqda wax waara waayo haddii qofku marna cunadu helo marna waayo lama odhan karo wuxuu ku jiraa xaalad fursi sukir buu ku jiraa lama odhan karo waxaan ognahay markaynu tiirarka ka hadlayno food security-ga kole hay-ado badan baa ka shaqeeya sida wasaaradda caafimaadku way ka shaqeeyaan waxaa kaloo ka shaqeeya hay-adan maxaan ku rahdaye ka hortagga masiibooyinka iyo hay-ado kala badan bay ka shaqeeyaan laakiin annaga ka wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta beeraha roolka ugu weyn ee aan ku leenahay waxa weeye cunno markaad maqashaba markaa waxaad xasuusanaysaa wax soo saarkii beeraha waxa ugu horeeyaan annagu doonaynaa inaynu gaadhsiino wax soo saar wax ku filan ummadda jamhuuriyadda somaliland si ay uga maarmaan raashinka ama cuntadan in organic ee dibadda ka soo degaysa waayo faa'iido badan baa ku jirta inaan waddanka wax kala soo baxno kow marka hore waxaan ku kalsoonaanaynaa oo aynu ognahay cunadana inay tahay cunayno gacanteena aanu kala soo baxnay oo caafimaad qabta laba waxaanu helaynaa cunooyinka inay inoo jabaan oo dadka si fiican cuntada ay wada qaataan bay noqonaysaa waayo waa wax soo saarkii waddanka weeye waxaanu ognahay cunooyinka dibadda ka soo gelaya inta badan laguma kalsoonaan karo ma odhan karno sun weeyaan ama waxyaalo kuma sheegi karno mana odhan karno way caafimaad qabaan because of lama eegin standardkooda iyadoo ay sababtay inagoo aan weli aan helin qalabkii aynu cunooyinka waddanka soo gelaya aynu ku baari lahayn inkastoo uu dhowaan uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse bixi cabdi uu sheegay in laabka la keeni doono qaranka taasoo guul weyn iyadana maanta ino ah waayo waxa ugu qaalisan waa dadka waxa loo shaqeynaya dhan waa ummadda haddii aan la daryeelin dee dad qaranna ma jirayo weeyaan marka cunooyinka haddaan tusaale ahaan wax ka bixiyo waxaa lagu soo daraa inta badan cunooyin lasoo process gareeyay baa ka mid ah sida waxaa ka mid ah cunooyinkan la yidhahdo supermarket productiga yaalla oo ah cunooyinkan had iyo jeer lagu iibiyo supermarketada ama buskudka ha noqoto ama ha noqoto sharaabka ha noqoto ama caanayaasha xagga inagu yimaado ha noqoto ama cunooyin kale ee dalaga ah sida bariiska oo kale ha noqdo iyo baastooyinka ha noqdo waxaan cunno oo ah inaga quutul daruuraheenu waxa uu maanta uu ku jiraa waxaan waddanka ka soo saarnaa ma cunno waxa dibaddeena ku tiirsannahay cunooyinkaas inta badan waxa loo yaqaano waxa lagu daraa food additives waxa loo yaqaano oo ah waxyaabo lagu hagaajiyo cunada oo ah kalarka lagu bedelaa qaarkood casaan baa laga dhigay qaar akhtar baa laga dhigayaa qaarkood caraf flavor baa laga bedelayaa dhadhankooda waa la bedelayaa qaarkood waxa weeyaan nafaqooyin kale lagu daraa qaarkood waxaa la sameeyaa preservationist baa la yidhahdaa waxa lagu daraa si ay shelf life-koodu u sii kordho oo ayna u xumaan baa waxa lagu daraa horta runtii waa wax muhiim ah marka oo loogu talagalay waayo bini'aadamku markuu cunada iibsanayaan waxaa kow ka ah kalarka dhadhanka waxyaabaha soo jiidanaya laakiin iyadana problem bay leedahay haddii aan standardkii loogu talagalay aan la eegin oo aan la jeegarayn iska daa in faa'iido laga helo sun bay ku noqonaysaa taas weeyaan taan aan ka hadlaynaa si taasna aan uga maaranno waxaan u baahannahay inaan wax soo saar badan qof walba mas-uuliyad iska saaro ayaa loo baahan yahay cunada haddaba aan soo saaraynaa waxaanu jecelnahay inaan ku beys garayno wuxuu waddanka u baahan yahay waayo mar walba cuntada soo saaraysa haddiina waddankii ku beys garaysnaan oo ah waxa dadkaaga cunayaan ayna ahaynin iyaduna wax macno buuran ma samaynayso waxaan doonaynaa inaan ku beys garayno wixii waddanka dadku ay maxaan ku rahday isticmaalayeen waxyaabaha kooskaree haddaba keenaya cunno sugid la-aanta waxaa ka mid ah tiyo cimiladu isbedesho oo ay kow ka tahay abaaro kale hadday dhacaan
waxa dhacaysa dee roobkii ma jirayo roob haddii la waayana dalagiina hoos dhac baa ku imanaya waxa kaloo keeni karaa iyadoo oo sarci uu soo baxay ay cayayaanka iyo xasharaadka ay soo weeraraan sida ayax iyo wixii la mid ah isagana uu hoos dhac buu keenayaa uu dalagiina inuu burburiyo taasna dhibaato keenaysa waxa kaloo keeni kara conflict hadduu dhaco khilaafaad hadduu dhaco oo dadku ay displacement sameeyaan waxa dhacaya sida lafteeda haddii daadadku ay dhacaan waa ka mid dadka beeraley dadka ugu talagalay inay wax la soo baxaan oo beerahoogii inay wax la soo baxaan tahli waayey qaarkoodna ay qalabkii ay wax kula soo baxayaan tooliskiiba ay iibiyaan dee halkaas waxba kama soo baxayaan haddaba waxyaabaha ka dhalan kara maxaa ka dhalan kara haddii ay dhacdo cunno sugid la'aantu hadday dhacdo maxaa ka dhalan kara waxaa ka dhalan kara kow in ay korodho xaddiga ama raydka nafaqa darradu inay badato waayo nafaqa darrada waxaa keenaa laba arrimood ba ugu waaweyn oo ah cunno la'aan iyo xanuun cunno la'aanta waxaa ka mid ah dee qofkii markuu waayo cunnadii uu cunayay ama inta badan saddex waqti baan inta badan wax cunaa hadduuna si fiican u qaadan cunnadiisii waxaa ku dhacaya inay nafaqa darra ku dhacdo nafaqa darra hadday dhacdana waxaa dhacaya in xanuuna ay dhacaan dabeetana geeridu ay saasba ay ku timaado marka kow waxa koowaad ee aanu beeraha aan wax soo saarka aan u kordhinayna waxa weeyaan in higsanaynaa inay dadku quality life ay ku noolaadaan oo ay ka badbaadaan nafaqa darrada had iyo jeer dhibaatada weyn ku haysa waddanka ee ah sida ama hooyo uur leh oo nafaqa darra ku dhacdo ama ha noqoto caruurta yar ee 5 sano ka yar ee dhimashaduna ay ku badan tahay ama ha noqoto waxaasoo dhan waxa keenaya cunno yari ama cunno la'aanta ayaa keenaya waana halkan ka duulayno haddii aan eego waxyaabaha isagana aan hoos u yara eego inaga waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu u baahan yahay maalintii inuu helo ilaa 2000 ugu yaraan 2500 oo kilo calorie yani energy isticmaalaya cunnada ayaa loo baahan yahay ilaa 3000 si ay u kala shaqo badan yihiin yani way noqonaysaa marka waxa isku jira carbohydrate wax loo yaqaano carbohydrate waa cunnooyinka had iyo jeer energy-da ama tamarta aynu ka helno sida bariiska oo kale ama baastada oo kale iyo wixii la mid ah iyo cunnooyinka loo yaqaano duxda ama fatiska oo saliidaha iyo subag iyo waxaas aynu ka helno iyo proteinka ah cunnooyinkaas oo aynu ka helno inta badan hilibka iyo kalluunka iyo ukunta iyo aynu ka helno iyo waliba cunnooyinka qaar aan ka helno marka waxa weeye anaga waxaan soo saarayna waxa kamid ah haddaynu eegno bal cunnooyinka waddankeena ugu caansan ee laga soo saaro waa galleyda iyo haruurka iyo maxaan ku dhahdaa digiraha borotiinka qofku wuxuu maalintii u baahan yahay ilaa 30 gram oo borotiin u baahan yahay ama 20 gram oo meelahaas fatis oo kale duxda u baahan yahay inuu helo ilaa 600 ilaa 500 gram oo maxaan ku dhahay carbohydrate u baahan yahay marka waxa weeyaan cunnada waddankeena aan ka soo saarno digirtu waxyaabaha waxa weeyaan hilibka way ku dhawaan kartaa borotiinka laga helo oo waxa laga yaabaa family-ga dadka iska buurka ah ee hilibka iibsan kara way digir badan haday ay la soo baxaan alternative bedel buu noqon karaa taas lafteeda waxa kaloo loo baahan yahay iyada lafteedana inaan korino aanu korino aan rabnaa waxa weeye inaan soo saarno khudaarta oo ah sida maxaan ku raadayay khudaarta cagaaran sida saladka oo kale cabbage-ka oo kale xabuubta oo kale ama iyo khudaari kale sida liinta iyo maangooyinka runtii faa'iido badan baa ku jirta liinta oo kale tusaale ahaan haddaan qaadano waxa ka mid ah iyagu inta badan ma laha energy fara badan lagama helo laakiin waxaa laga helaa vitamins iyo minerals baa laga helaa waliba liinta waxa laga helaa waxa ku badan maadada carotene ama vitamin A baa laga helaa vitamin A oo aad u muhiim ah oo maxaan ku raadayay waliba ka dawada ah marka la eego xanuunada infectioniska ah oo inta badan aragta carruurta yar waa la siiyaa ilmaha yar markuu yar yahay aad bay u fiican tahay in liinta la siiyo qofka xanuunsanaya waayo vitaminka aad u muhiimka ayaan ka helaynaa maangada kale iyada lafteedu waa aad baa waxa laga helaa iyada lafteedu waa laga helaa banana muuska oo kale waxa ku jira protein fara badan baa ku jira marka
waxtarka cunadeena qofku waxa muhiim ah xataa dadka guryaha leh deyrarkooda inay ka beertaan ba fiican cash cropskan ama khudaartan yar ee kamid ah waxa laga helaa nafaqada darrada marka la keenayo la sheegayo waxa keena waxa la yiraahdo protein energy malnutrition inuu qofku proteinki markuu ku yaraado xanuun ay ku dhacaan nafaqa darro ku dhacdo ama micronutrient deficiency baa jira oo vitaminki la'aantiya ama mineralska ayaa kamid ah micronutrient deficiency-ga waxa maxaan ku raday waxaan kaga maarmi karnaa oo laga hortagi karaa in khudaarta aynu isticmaalno fara badan oo aynu guryaheena ka beerano oo aynu beeraheena aynu ka beerano taas baa laga hortagi karaa protein energy malnutrition kana in la qaato cunooyinka sida ay kamid yihiin digiraha kale waa kamid noqonayaan waxa kale kamid ah inaan isticmaalno hilibka kale kalluunka isaga laftiisu waa kuwa aad ugu fiican beedka kale oo kamid bay yihiin siyaas baa marka laga hortagi karaa nafaqa darrada marka imanaysa agaasimaha waaxda wax soo saarka ee wasaaradda beeraha Soomaaliland Cabdirasaaq Cabdilaahi Ibraahim ayaa bulshada ku wacyigeliyay in ay wax beertaan xilligan oo ah waqti roobaad maanta waxaynu ognahay in lagu horumaray wax soo saarka beeraha sida uu inoo sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasadiisa koobaadna uu uga dhigay in la horumariyo wax soo saarka mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynuhu waxa uu xooga saaray wax soo saarka oo ugu horeyso beeraha dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland in wax laga soo baxo lagana maarmo in dibadda wixii aynu kala iman lahayn maanta waxaynu u baahanahay in aynu guntiga dhiisha iskaga dhigno isu tashano kama sidii aynu uga maarmi lahayn in dalka uu noqdo dal ku xidhan caalamka ku xidhan oo wax kala soo dega halkaynu ka noqon lahayn in aynu inagu maskaxdeena gelino in aynu dibadda u dhoofino way jiraan caqabado fara badan oo wax soo saarkeena hoos u dhigaya maanta sida aad ka warqabtaan dalka Soomaaliland dadkiisu waxa weeyaan dad aan waxba la soo bixin hadii ay tahay beerihii hadii ay tahay xoolihii oo imika abaarahaas inaga dabar gooyeen iyo hadii ay tahay kalluunkii ma nihin dad waxyaabahaas horumariya oo la soo baxa waxa markaas loo baahan yahay in aynu qodobkeena koobaad aynu ka dhigano wax soo saar isla markaasina aynu beerano dhulkeena hooyo sidaa daraadeed waxaan ku boorinayaa cid kasta oo Soomaaliland hadii ay tahay beeraley iyo hadii ay tahay dhammaan shakhsiyaadka kale sida ganacsatada iyo dadka shakhsiyaadkaaba inaynu isu tashano dalkeena wax kala soo baxno ku dadaalo markaas sidii aynu wax ula soo bixi lahayn ummad kasta waxay ku horumartaa waxay iyadu la soo baxdo waxaynu ognahay maanta dalkeena inuu ka jiro sixir barar fara badan sixir bararkaas maanta qayb ayuu ka noqon lahaa hadii aynu dalkeena wax kala soo baxno oo wax badan oo aynu dibadda kala soo degno ayaa inoo noqon lahaa baaqi oo aynu maxay hayto inaga baaqan lahaa inaynu dalkeenaas aynu maxay hayto kaga faa'iideysano oo lacagtii adkeeda naga bixi lahayd aynu safe garoobayso amaba ay baaqi inoo noqonayso waxa loo baahan yahay in qof kasta uu halkiisa iska saaro mas'uuliyad aniga oo markaas mar labaad ku hadlaya magacii wasaaradda waxaan u sheegaynaa bulshada reer Soomaaliland waqtigii roobka oo iminka aynu taaganahay in cid kastaaba ay dhulkooda beertaan kuwa magaalada jooga laftooda aanay oran beeraley baanu nahay oo waxaanu nahay reer magaal baanu nahay in ay beeraleyda ay gashadaan dhul ugu yaraan ay markaas iyaga cuntadooda ku filan ayaa loo baahan yahay marka waxaanu leenahay isu tashada dhulkiina beerta barnaamijka toddobaadkan intaas ayaan ku soo gabagabeynaa waa sawir qaadistii Mustafa Dheereeye iyo anigoo jaamac caadana inta barnaamijka dambe kulmi doono nabadgelyo